asalaamu As calaykum waa yuusuf shire isku soo noqod wanaagsan waa maalin kale iyo fursadkaloo cusub maantana waxaynu ka citimaynaa dankaas iyo netherlands ama wadankaas holond waxa aynan eegi doonaa scholarship ay bixinayso jaamacadda waeningan ee dalkaas netherlans lrshika ayaa layihadarica clrship rogrm waana mid loogu talagalay dayarta talentedka oo hibadale ee dhiiran ee afrika kasoo jeeda fursad ay master kaga diyaariyaan jaamacadaas waeningan

umuhiimsan waa inuu qofka kasoo jeeda yaa wadan arican oo somaibaataanbattaas waawaad kasoo baday qofku waa inuualygareeyo aster rogramacadagankadib kahor eikaaslasii aofebayka hor inuuaacadaaareeyo aseka dalbado qodobka deaada waaska dalbaa waainuuka helo nconditnal waxa weeye offer ama emitted in loo aqbalo jaacadaas siiso aqbalaad aan shuruudi ku xirneyn oo anconditional meelo badan baan kusoo sharaxay sida javeniniyo waa qofka marka la aqbalo wax shuruuda lagu xirneyn ou shuruudihii soo buuxiyey dabcan qodobka kalena waxa weeye inuu qofku haysto excellent and great

qofku master programkaas uh, master research buu xareynayaa february ka hor marka stebka labaad goorta uh, aada jaacadda xareysid waxa weeye jaacadda dadkii ay aqbashay ee anconditional offerka helay baa la kala saarayaa iyagaa la aseys garaynayaa waxaana la eegayaa bal qolada mudan african scholarship program-ka kadibna kuwooda gudbay ama kuwooda laga helay ayaa emailo loo dirayaa march labaatan iyo kowdeeda oo ay kaga qeyb galayaan selection procedureka iyo tallaabooyinka xiga talabada xigtana waxa weeye assaignment in assaignment loo diro qoladaas oo s s io saas oo kale ah waajibaad loo diro kuwaasoo ay kasoo jawaabayaan ilaa april afarteedaa u sta-ka sadexaad waonline interew in oladii kasoo gudbay takmmentaded ka laga helo qeyb kamida lagu casumo onine nterooayla oh, yeelana dadkakal saarommn-gmarka dadka nds ka ama tartamyaaa qeybtomnsooutootoanka bish araad waa lagu wargelina in nere lag casumnkalene waa dhici doonaaat sedexda ila

marka daytska muhimka waxaweeye waa daytska february inaa xusuusatid kowdeeda waxaa xirmaya waa scholarshipka marc waxaweeye dadka candidatskayo scholarship jaacadda xareey jaacadda aqbalaad ka helay baa waxaweeye la dooranaya ilaa afartan qof april-na waa assignmentigii loo dira bay kasoo jawaabeen todobiyiya tobanka aril-na waxaa lagu casuumaya interviewga

marka jaacadda hadii aan u nimaano oo nihaahna jaacadda sidaba u xareysanaysaa weningan stebka koowaad waa sturdy link obseyd weyn oo jaacadaa netherlan o dhan laga dalbadaa accoon ka sameysaneysaa xaggaasaad waawey hadi ila ku ogolyahay documentskaaga ku shubaysaa waa kana kadibna assessment baa ka sugaysaa ina iyagu qiimeeyaan kadibna iyaga go-aan ku sii siinaya amaku yeelaa ama ku diida marka stady linkiga an mar hore ent tg ahayd baan mar aoun kasameyo di so kiciyey xagga jacada ka dooran kartaa hadawatana jaacad ada egnay levelka aad raadineysidna master oo kale academic lol ful time luqadan hadaad tirad nglish ma gara kadibna san kugu soo taxayaa kuliadi meesaa w meelaaaad ka xareynaysid

waxaan filayaa e dhammaanten waynu wognahay maanta acaa yurub ku yaala ina kaa doonayaan nish marka meehana way ku qoran tahay ilet tol cambride iyotiaanka abay abalaan six oiny kana waa internet tto oo t marka way adag tahay in dad badan ay soo buuxshaan documentska kalena xaggaan ay ku qoran yihiin oo waxa u horeeya bacelor dree transcriptig di ogl nglish hadda ka hadalnay cvgaaga agga k oanerol stamenotionm kusoo diri kartaa iska dhaafi kartaa marka hadii mee w ku oran records transritia or ama dree-gaaga uusan la xiriirin mastarka xereyna sidoo kale de personal statement waxay caddaynaysaa sababta adaadoo background kale leh ama da noocaasa uxareynaysid marka waxaan filayaa intaas inay clear tahay si guud scholarship waa scholarship fiican dad badan baa hela sanad kasta